kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyada qodobada daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya ciidamada Eritrea oo gudaha u soo gala gobolka Tigrai hubkii ugu badnaa iyo tankiidii ugu waweyna ayay ka qabsadeen Tebelef waxayna la wareegeen hadda wararka ugu dambeeyay saaxiibyaal saarada military oo Tebelef leedahay ciidamada Eritrea ayaa qaatay wararkii ugu dambeeyay saaxiibyaal miyay garab siin doonaan Abiy Ahmed iyo ciidamadiisa mise waxa la leeyahay Tigrai ayay si toos ah ula dagaalami doonaan hadaba wararkaas ayaan si gaar ah weegi doonaa in ciidamada Eritrea xilligan waxa xaaladu ay adag tahay in gudaha ay u soo galaan gobolka Tigrai xuduuda ay la leeyihiin sidee waa aragtaa maxaa ka dhalan kara aragtidaada qayb toosayd noogu reebi kartaa barnaamijka like share oo share galay saaxiibada kala gaarsii aynu ku bilowno Eritrea waxa ay hadda wajahaysaa caqabad weyn maadaama Abiy Ahmed uu furmaha dagaalka si toos ah u tagay oo u gaaray waxaana ay la dagaalamayaan ciidamada Tigrai. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Eritrea waa ay ka amusnaayeen iyo guud ahaan dowladuba xaaladda Itoobiya waxaana cunaqabateen lagu soo rogay saraakiil waaweyn oo ka tirsan dowladdaasi iyada oo aad u wada shaqeeyeen labada dowladood isla markaana ay ka wada qayb qaateen dagaalkii lagu dhameeyay Tigrai. Haddana ma muuqan maalmihii dambe dadaal iyo isgarabsiin taas oo markii caasimada Addis Tigrai u dhawaatay aanu wax wara aysan ka soo saarin laakiin hadda ayay ciidamo badan oo hubaysan oo ka tirsan kuwa Eritrea waxay gudaha u soo galeen gobolka Tigrai xadkii la wadaagaan. Waxaa la leeyahay waxa ay qoteen hub waaweyn iyo sanad military taangiye iyo madaafiic culus kuwaasi oo ay ka heleen gud weyn oo ay gudaha Eritrea ka qodeen waa gudaha gobolka Tigrai ay ka qodeen ciidamada Tigrai marka ay soo galeen ayay raad raac ku heleen waxaan hubkan iyo sanada military ee difaaca ah si toos ah u qaatay dowladda Eritrea oo ay kula dagaalamayso ciidamada Tigrai waxaan hadda ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Tigrai. Waxay soo bandhigeen ciidamada Eritrea godad ay ka soo qufeen hub aad u tiro badan oo muddo ku keetanaa hubkaasi oo ay qayb ka yihiin kuwa culus madaafiicda hubkan iyo difaaca ah waxaana la sheegay in Tebelef ay astaan xilligii ay dalku majaraha u hayeen. Ciidamada Eritrea ayaa hadda ku sugan waqooyiga iyo galbeedka Tigrai dhanka Suudaan ay la wadaagaan iyagoo gudaha u soo gala gobolka waxaana ay la dagaalamayaan oo suuragal ah in dagaalo ay ka qarxaan halkaasi. Abiy Ahmed oo furmaha dagaalka ku sugan ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dagaalo dhexmareen iyaga iyo ciidamada kale ee ka soo horjeeda Tigrai iyo Oola waxaana la soo warinayaa in hadda Eritrea ay dhabarjabinayso ciidamada Tigrai taas oo ka dhigan in xaaladu ay bedeli karto maalmaha soo aadan dagaalo toosan ay la geli karaan ciidamada maamulka ka soo horjeeda ee Tigrai. Dowladda Eritrea dhowr jeer oo hore sidaan oo kale garab ayay u siisay Abiy Ahmed oo ay ka barbar dagaalantay waxaana ay aad ula dagaalameen ciidamada ka soo horjeeda ee gobolka Tigrai laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyay waxa leeyahay way ka aamuseen siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda Itoobiya iyadoo ciidamadeeda kala baxday cunaqabateen heer caalami oo Mareykanka ayay kala kulantay oo waa la saaray laakiin taa beddelkeeda waxba maysan bedelin oo hadda waxa leeyahay waxay toos u bilaabaysaa in ay furmaha u tagaan oo ay garab siiyaan Abiy Ahmed oo ku sugan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaalada Kasakata oo ka tirsan gobolka Canfar isagoo sheegay in deegaano kale oo ay dhawaan qabsan doonaan waxa uu shacabka dhammaan Itoobiya ugu baaqay in ay garab istaagaan oo ay la dagaalama dhinacyada ka soo horjeeda. Abiy Ahmedna sidaas ayuu shacabka u dhiirigelinayaa oo uu furmaha u tagay. Haddii hadda dowladda Eritrea ay si toos ah dagaalka ugu soo biirto waxaa suuragal ah in Abiy Ahmed xulafadiisuba ay ka adkaadaan ciidamadan ka soo horjeeda taas ayaan u suuragelin kartaa ayaa leeyahay dagaalada ay kula jiraan dhinacyada ka soo horjeeda. Haddii Tigrai ay dhabar jabiso Itoobiya waa dhan kale ay ka soo weerarto Tigrai dhexda ayay ku lumi doontaa waana suuragal in laga adkaado ayaa leeyahay taas oo ka dhigan in qaybta ugu wanaagsan ay u noqon karto in dadaaladii ugu dambeeyay ay ku guuleysan karaan dhammaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale qabsashada deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Haddii aan u soo laabano khilaafkii madaxweyne dani kala dhexeeyay ciidamada BSFT wararka ugu dambeeyay ciidamada BSFT ee Puntland iyo hoggaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdillaahi dani ayaa weli qoorta isugu jira kadib xilka qaadistii uu ku sameeyay Saciidani talihii ciidamadaas. Saciidani oo uu damac kaga jiray 16 kursi ee taala boosaaso ayaa u dhaqaaqay isbeddel uu la damcay hay'addan ayaa ilaa hadda shaqeyn la waxaana hortaagan caqabad weyn. Ciidankan ayaa dhowaan gudaha u galay magaalada boosaaso waana ciidamo ka badan 3,000 oo askari waxaana loo diyaariyey in ay ka hortagaan halista culus gaar ahaan duulaanka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku yihiin maamulka Puntland.
xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiiso ciidan badan ayuu nasiidan dhankiisa geeyay shalay waxa halkaasii taga wasiirka amniga Puntland Cabdi Samad Galan iyo taliyaha ciidamada daraawishta Puntland shir jiraayay oo ay saxaafadda u qabteen ayaa u badnaa eedeen ku wajahan hoggaanka ciidanka BSF waxaana ay u muuqdeen in niman raba in ay qariyaan damac dani ee 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso hadana qarin duulanka ay u socdaan iyo sidoo kale xaaladda ay ku wajahayaan ciidamada BSF ta saraakiil ka tirsan BSF ta oo shir waa shirka wasiir galan ka dib iyaguna shir ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa iska fogaayay dhamaan eedihii loo jeediyay waxa ay markale ku celiyeen in ay waa qaadaceen isbeddelka uu dani iclaamiyay iyo xil wareejinta uu galad u tagay magaalada Boosaaso ciidanka waxay dib u iftiimiyeen abaalka ay deegaanka ku leeyihiin iyo shaqada ay har iyo habeen hayaan waxay iska dafireen eedeenta ku saabsan inaysan helin dalacaad iyo sidoo kale arrimo kale waxay sheegeen in xukuumadii gaas iyo midii faroolaba inay labaduba dalacsiiyeen ciidankaas taas oo si kale u muujisay in tan iyo markii Saciidan xilka madaxtinimo kaga adkaaday Asadiyano in wixii markaasi ka dambeeyay uu iska xiray albaabka BSF ta ee Puntland dooda ugu weyn ee hadda ka taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aadadani waxa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah laakiin hadii uusan helin ciidanka BSF ta waxa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaasi oo caqabad weyn ay ku yihiin sidoo kale waxa la leeyahay ciidamada BSF ta waxa ay ku qasbanaan karaan ama ay ku qabsan karaan waa inuu ilmo diyaaro meesha ka bixiyo ay leeyihiin dadka reer Puntland ciidankan waxa madax u ahaan jiray Cusmaan Diyaan oo kadibna waxa la wareegay wiilkiisa Asad kadib waxa bedelay wiilkiisa Maxamuud 19 sano oo waayay aragnimo ah ay leeyihiin ciidankan waxaana la xasuustaa in doorashadii federaalka ee sanadkii 2016 inay qaar ku soo baxeen dad uusan rabin hoggaamiyihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana sababta lagu sheegay in ciidanka BSF ta ay diideen in la boobo kuraasta beelaha waxaana la rumaysan yahay in sidaas oo kale ay sanadkan diidi doonaan in kuraasta la boobo taas oo hor istaagi karta damaca Saciidani uu ku rabo in uu ku soo saaro 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Saciidani waxa ku kalsoon yahay kuwa yaala garowe laakiin Boosaaso ayaa caqabad weyn ku noqon doonta hadii ciidamada BSF ta khilaafkooda aan loo helin doorashaduna ay adkaan doonta in magaalada Boosaaso lagu qabto fila Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ee taageera ayaa dhamaantood waxa ay ku dadaalayaan in ay shucaac ku furaan Saciidani isla markaana waxa ay maalgelinayaan ciidamada BSF ta iyagoo oo waxay ku rabaan baa leeyahay inay kala hortagaan oo ay qaadacaan si aan doorashada uusan u boobin kuraastan usoo saaran Saciidani kuraas isagu uu leeyahay taas bedelkeeda ayaa aad looga hortagayaa oo waa khilaafayaan ayaa la leeyahay ciidamada BSF ta hadda waxay ku sugayeen Boosaaso difaacyo waaweyn ayay ka qoteen waana suuragal in dagaal xoogan uu ka qarxo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gudaha saaxiibey halkaan aanu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadkan tan iyo qaybta kale intaan ka gaari doono waxa aragtay oo barnaamijkan ku saabsan qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa sidoo kale muuqaalkeena like share oo share gree channelkeena subscribe dhaw oo kambalaalka furo